isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 28-ka bisha 2-aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaran warka jannalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah faragelinta Kenya; safaaradda Mareykanka oo ka digtay weerar ku soo socda hotel weyn oo ku yaalla magaalada Nairobi; mucaaradka iyo Muuse Biixi oo heshiis weyn kala saxiixday; golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiis dowladda federaalka ay la gashay shirkadda Saad Service; ciidamada Kenya oo ku soo biiray xiisadda ka taagan magaalada Baladxaawo; iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka jawaabtay sababta ay u diiday in laga baaro coronavirus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannalkan, ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo. Saaxiibada joogto u hel 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan idinaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka. Haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan. Aad baad u mahadsantahay halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatana ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiranna. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah faragelinta Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal cusub ay soo saartay ku sheegtay in ay Kenya faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna ugu baaqday in ay si degdeg ah u joojiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu yeereysaa dowladda Kenya in ay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darida ah ee ka wada xuduudda labada dal, ayaa lagu yiri qoraalkan. Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo badan ka dhur sugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha, amni siyaasadeed ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda. Soomaaliya ayaa bogaadisay heelka dalalka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ee sida walaaltinimada leh ugu soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyagoona u soo diray ciidamo ka qayb qaata in dalkan lagu xoreeyo argagixisada. Balse Soomaaliya waxay adkeynaysaa in aysan marnaba aqbalaynin in dalalka qaybta ka ah howlgalka ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya AMISOM ay u adeegsadaan xubinnimadooda dano u gaar ah faragelinta arrimaha gudaha iyo habka baxsan awoodda sharciyadeed ee ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xusuusinaysa dhiggeeda dalka Kenya daris wanaaga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu ka soo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga, mabaadiida ururka midowga Afrika, heshiisyada laba geesoodka iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Dhinaca kalena, safaaradda Mareykanka ayaa ka digtay weerar ku soo socda hotel weyn oo ku yaalla magaalada Nairobi. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xoogan oo ku saabsan weerar argagixiso oo weyn oo la qorsheynayo in laga fuliyo dalka Kenya. Bayaan ee safaaradda Khamiistii soo dhigtay websaitekeeda ayaa ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheeyeen weerar la beegsado hotel weyn oo ku yaalla magaalada Nairobi. Weli lama ogaan hotelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumeysan in uu yahay hotel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaashi iyo dadka safarada ganacsi ku socda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinta Mareykanka in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tagayaan ama ay joogaan hoteelada ku yaala Nairobi. Haddii aad ku nooshahay hotel, fadlan ogow qorshaha dad gureynta hoteelka, si qorsheyso si aad uga bixi karto hoteelka haddii ay dhacdo xaalad degdega, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Dhanka kale, booliska Kenya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin amni oo dheeraad ah guud ahaan dalka. Geesta kalena, mucaaradka iyo Muuse Biixi ayaa heshiis weyn kala saxiixday. Mucaaradka iyo Muuse Biixi ayaa kulan aasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, kaas oo xal looga gaaray qiafka sii xoogeystay ee doorashooyinka la xiriira. Kulankaas oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa looga wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka soo noqday ee arrimaha doorashooyinka, isla markaasna ay labada dhinac u damin lahaayeen xiisadda.
waxaana kulankan door weyn ku lahaa qabsoomidiisa oo qaybna ka ah wafdi uu hoggaaminayo Nicolas Berlanga oo ka socda midowga Yurub kuwaasi oo labada dhinac cadaadis xoogan ku saaray sidii xaalkama dambeysa looga gaari lahaa khilaafka ka dhexeeyay kulankaas ayaa waxaa xisbiyada mucaaradka ay wadani iyo sidoo kale waliba madaxweyne Biixi ku gaareen heshiis lagu soo afjarayo xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka sidoo uu sheegay xoogayaha xisbiga mucaaradka ee Cuud xogayaha ayaa sheegay in lagu heshiiyey arrimo badan balse ayaa ugu muhiimsaneed laba qodob oo kala ah kow in la qabto doorasho waqtigeeda ah oo marka la gaaro dhammaadka sanadka 2020-ka labo in doorashadaasi aysan qaban guddi la isku khilaafsan yahay balse lagu wareejiyo guddigii hore ee doorashada oo ay wehelinayaan saddex xubnood oo matalaya beesha caalamka kulankan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen in xilka xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Muuse Biixi isla markaasna la qabto doorasho madaxtinimo maadaama uu ku fashilmay hoggaaminta Soomaaliland. Diyaarnay madaxweyne inaannu kula hirgelino wax calaay wax nooga baahan tahay labada xisbina aan kula diyaarnahay. International waxaan jeclahay inay wada roolkooda ciyaaraan wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan. ayaan diyaar u ahay inaan ka codsanaya waxaan wax ku noqon karnaa wada jir waxaan yoolkeena ku gaari karnaa wada jir waxaan dadkeena hor u marantaa wada jir sharci hadaan lagu kala socon ma imaan sa khair waa inaan sharciga ilaalinaa la iska daaya interestka shakhsiga qabyaalada la iska daaya xisaabta ka go'an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto heshiiskan waxyaabo ku cusub ee Soomaaliland ku jira guddigu waa inuu qaban jiray doorashada laakiin maanta waxaan ku heshiinay si doorashada inuu qabsanto oo xaagan xaaga u noqoto halkan uu nabad galaan in commissionka jiraana jiro guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajnabiga ay noo qabtaan doorashadii madaxweynadkoodu uu ku dhamaanayo saa heshiis ku qoran safilayo markii doorashadu iyo kulmiyey xukuumadu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo waxaanu doorbidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladda hoose isku sanayno qabsoomaan maantana waxaan jecelahay in badan baan ku wareegaysanay inay doorashada awoodda saaro xeerka dalka u yaala kulmiye moodo saaray anoo isaaray inaan raaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan anoo waxaan kan doonayaa inaan ka cadeeyo marka ay tahay awoodda dawladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex ka xisbiyada ilaahay hortiina waa ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado saaxiibadeena waxaan doonayaa inay ila dareemaan tahay oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglaynayn dan xisbiga kulmiyaha ee la yimaada qaranka ayaan la dhalaa berita la noolaan saad ma washa wadaya war xeerka aan ilaalin baayad wixii aad ugu qoostaa sharciyan marka aanu eegno waxaan u baahanahay sa ay sharci ugu jiraa inuu hor gasho in labadii la iswaafajiyo la isiyo oo kuwe arribteena la keeno waa arrimadii aaminada ku qabteen kuwe sharcigana aan la burburin karin halka dowlad daawad ayaa nagala socotaa waa janaalka dabagalka wararka ee golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkadda Sat Service golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku maalmariyeen hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hindi sharciyeedka socdaalka xeerka lahaanshaha xuquuqda daabacaada siyaasadda waxbarashada dalka iyo hindi sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliya kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyay sharciga abuurka iyo noocyada dhirta sharciga badbaadinta dhir beereedka siyaasadda qaran ee bacrimiyaasha siyaasadda qaran ee dulin dilayaasha sharciga hay'adaha adeegyada baaritaanka beeraha iyo sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha shirkan oo ugu doomiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa kale lagu ansixiyay inta sharciyeedka filimada iyo heshiis is-afgarad ah oo dhexmaray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadda Sat Service LLC ee dhistay hoteelka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle dhammaan hindi sharciyeedka iyo siyaasadaha qaran ee golahu meel mariyeen ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ku doonayso in howlaha iyo adeegyada shacabka Soomaaliyeed uu heeso lagu saleeyo lagana tixraaco sharciyo iyo siyaasado cadcad si hufanna loo diyaariyo.
arimii Kenya markaa ku laabanana ciidanka Kenya waxa la sheegaya in ay ku biireen xisadda ka taagan magaalada Baladaxow guddoomiye ku xigeenka gobolka gado ee dawladda Soomaaliya Ismaan Nuur Haaji ayaa ka hadlay ciidanka ka tirsan daraweeshta Jubaland oo soo gaaray magaalada Baladaxow Ismaan Nuur Haaji ayaa sheegay in ciidankan ay soo gaaray adduleedka magaalada Baladaxow ay yihiin ku dhawaad 10 askari oo lagu soo qaaday gaadiid uu ka mid yahay hal gaari oo kuwa dagaalka Guddoomiye ku xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dawladda Kenya ay ku soo biirtay xisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo iyagoo gacan ka siinaya ciidanka Jubaland ee soo gaaray Baladaxow. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee gobolka Jubada Hoose ay ka soo galbiyeen ciidamada Jubaland isla markaasna ay soo marsiyeen deegaano badan oo Al-Shabaab maamusho oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyo Gedo. Arintaas oo uu ku tilmaamay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya ee Kenya. Guddoomiye ma sheegin in ciidanka Kenya ay dib uga laabteen Baladaxow markii ay keeneen kuwa Jubaland iyo in kale. Ismaan Nuur Haaji ayaa dhinaca kale sheegay inaysan dawladda dhexe ka haysan amar ay uga hortagayaan ciidanka Jubaland. Waxa uuna xusay in ciidamada dawladda federaalka ay ku hoolan yihiin kaliya sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Baladaxow. Waxa uu sidoo kale xusay inaysan ciidamada Jubaland ee gaaray Baladaxow lahayn awood ay ku soo weeraraan kana hortagaan ciidamada booliska Harmacad iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay faragelinta ee Kenya ku hayso arrimaha Jubaland oo dhaawacaysa xiriirka labada dal. Magaalada Baladaxow ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland halka magaalada Mandheera ee dhanka xuduudda Kenya uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dawladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wasiir Khadiija ayaa ka jawaabtay sababta ay u diiday in laga baaro coronavirus. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Deeriye ayaa ka jawaabtay fiidiyo hadal heen badan dhaliyay oo qabsaday baraha bulshada kaas oo muujinayay wasiirada oo ka biyo diidan in lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurka coronavirus xilli ay kasoo degaysay garoonka Aadan Cabdulle ee kana soo laabatay dalka Turkiga. Khadiija Maxamed Deeriye oo baraha bulshada soo dhigtay muuqaal iska soo duubtay ayaa sheegtay in aysan diidin baaritaan balse kooxda doonaysay in ay baarto aysan lahayn muuqaal dhakhaatiir iyadoo xustay in ay xirnaayeen dharka injineerada. Dadkii rabay in ay baaraan uma ekeen shaqaale caafimaad oo waxay u ekaayeen injineero dhismo ayay tiri Khadiija Maxamed Deeriye. Dhinaca kalena waxay wasaaradda caafimaadka ku dhaliishay qaabka ay cudurka uga baareyso dadka soo galaya gudaha dalka Soomaaliya. Uga shaqeeyaan waaxda ICT oo agaasimaha Ayub iyo la taliyaha hay'ada arrimaha warbaahinta oo ah Qabiir asagana warsta Maxamed Shuuri iyo jiro yare cameramanka oo ku qanacsana aniga ka wasiir ahaan waxa wafdiga maalinta imaashaha dalka lagu soo dhaweeyay garoonka wasiirku xigeenka wasaaradda xildhibaan Axmed Cumar Islaaw iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha iyo taliyaasha iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka garoonka iyo wixii ka dhacay sida la wada ogsoon yahay calaamadaha ay wateen dadkaas waa shaararka ay gashadaan injineerada dhismaha ama markii xaalad degdeg ah ama masiibo dhacdo ama gurmad uu jiro mar haddaysan wasaaradda caafimaadka wax caabuq cudurkaasi ah la sheegay ah uusan dalka ka jirin mar haddaysan xaalad degdeg oo caafimaad jirin bilowgii 4 Febraayo sida baraha bulshada laga arkay ay ahayd dhaqaatiir iyo shaqaale u tababaran in garoonka ay ku bilaabeen maxaa isbedelay taas wasaaradda weydiinaysa iyo shaqaaleedii dhaqaatiirteeda ma baraha bulshada kaliya ayaa disaankaas la tusaayay haddiise loo baahan yahay munaasab ma ahayd meesha aan kusoo degnay aniga kolley waxaan ugu horreeyay dadkii kasoo degay diyaaradda cagaha dhulka markaan dhigayna waxaan dhagahaygu ku dhaceen hortaydana ka muuqday laba nin oo idhahaya mid u kaadi wasiir iyo wasiirka ka leexo
iga leexun baan iri waa wax xaalad kale oo aan isu sheegnay ama taagnaa ma jiro. Sharciga cidna kama sarreyso weliba markay xaalad caafimaad daran iyo cudur halis ah la sheego ogaada naf walba naftaa dadka jecesha in dalka iyo dadka la dhowro oo la isbadbaadiyo waxaa ka horreytayda inaan aniguba badbaadiyo. Waxaa taas sii weheliya Muqdisho waxaan ka baxnay 20-kii bishan Febraayo iyada waxaa safarkaygu weheliyey waaxda maamulka wasaaradda laba siihayaal agaasimayaal waaxid iyo Ikraan oo hadda naga maqan oo ah waaxda dhalinyarada iyo Saadiq oo ah waaxda maamulka. Dhinacan bidix waxaa iga fadhiya la taliyaha wasiirka xagga arrimaha dhalinyarada Injineer Fahad Cali Xasan. Afarteenaas ayaa safar ku tagnay dalka Turkiga waxaana safarkaas ka dambeeyay casuumaad rasmi ah oo aan ka helay. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, intaa warkii aad kala socoteen jeneralka dabagalka wararka, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biiro subscribe sar jeneralkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino aragtidaada halka oo soo nagu reeb muuqaalka sheergare. Waana kumaasanta daawashada muuqaalka aan aad kala socoteen dabagalka wararka.